ururka dawladda hoose ee Soomaaliland ee Al-Qasr ayaa tabar socon doona muddo shan cisha golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo uga furay hoolka dawladda hoose ee degmada Ceer Gaabo waxana ujeedada tababarka laga leeyahay sharaxay Khalid Cabdi Xirsi agaasimaha maamulka ururada dawladda hoose ee Al-Qasr ee hadalka si badin maayo barnaamijkeena ee hore goli doona hadii la hayra in yar oo maalid ka taaban doona barnaamijkan maanta in halkan u joogno barnaamijkan maanta halkan u joogna waxa weeyaan tababar aan ugu tala galnay golaha deegaanka ee degmada Ceer Gaabo oo barnaamijka waxaan ka soo fulinay dadobada degmo ee GBLG ga mashruuca la yiraahdo ka shaqeeyo marka waxaan anagu ururka dawladda hoose ahaan anaga oo marka horeba ka shaqeyna horumarinta dawladda hoose oo doodista xaqooda ka maqan waxaanu anagu isxil qaanay aanu kharashkeedii bixinay oonu kartideedii geed dheer geed gaaban boo kornay inaanu tababarkan soo gaarsiino degmada Ceer Gaabo iyo Laascaanood hoose ahaan Al-Qasr ahaan waxaanu ugu baaqaynaa dawladda dhexe iyo hay'adaha caalamiga ah in mashruuca GBLG ga aanu ka shaqeyno ee gobolada Galbeedka iyo wixii buraa ka shee ay soo gaaro Ceer Gaabo iyo Maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo Barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaley Axmed Sheekh ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay isla markaasina furay tababarkaasi lagu soo gaabiyo Al-Qasr oo in badan ka shaqeeya dhirigelinta iyo horumarinta dawladda hoose ee ururkan dawladda hoose Al-Qasr waa urur shirkadeena muddo badan shaqeynayay waana ururku gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan ka jira in soo gaaray waa maantana wuxuu noo wadaa seminar shan casha waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iideysan doono insha Allah ta'ala waxaan kala ururku sheegaynaa annagu GBLG ma maqli karno rajayna kama qabno cid bay cunaa ugu duuban tahay cid Galbeed bay dalka u taqaanaa bari uma yaqaaniin inuu ku jiro marka waxba kama rabno laakiin ururka soo dhaweynayna salaanka bacdi tababarkan ay noo furayaan ururkan Al-Qasr ee dawladda hoose xululana ayuu markii koowaad noqonay tababaradahna loo badiyo wixii kale waa gobolka way soo gaadhi laayeen bal tababaradahna loo ku rooraadaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.